wasaaradda amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muqdisho ku soo bandhigtay inay sheegeen in bam gacmeed uu ku weeraray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabere. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay suuqa bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybta lagu iibiyo qudaarta. Waxaana qaraxa ku geeriyooday laba ruux oo mid ka mid ah waa askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, halka saddex kale oo shacab ah ay ku dhaawacmeen. Qaraxa kadib, ciidamada dowladda Soomaaliya waxay sameeyeen baaritaano iyagoona sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen ninkii ka dambeeyey qaraxaasi, kaasoo ugu dambeyntii lagu soo bandhigay xarunta dembi baarista CID-da ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Maxamed Maxamuud Carab, oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in marka hore uu mahadcelinayo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska uu sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen ninkaani qaraxaasi ka dambeeyey. Oo shacabka Soomaaliyeed qubada ku tuuray ayaa ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya ay soo qabteen. Meeshaasna waxaa ka cad cadowgu inuu dabar go'ay, burburay, jabay shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo shacabkii, inay isbahaysteen, iska bahaysteen cadowgaas, kooxda burcadiineedka ah, shabaabka loo yaqaano, inay iska bahaysteen way caddahay. Waxaan u mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed gobolka Banaadir ku nool, se ugu hiiliyeen amniga cadowga, ka hiiliyeen burcadiineedka, ka hiiliyeen nabad diidka, ka hiiliyeen u hiiliyeen nabadda iyo qaranimada Soomaaliya, u hiiliyeen u mahadcelinaan oo codka wasaaradda amniga ku hadlaayo. Shacabka gobolka Banaadir degan in badan waxaan ku celcelinaa, waa u mahadcelinaa. Kooxdaas ma aha koox diin asal iyo raad ku leh, koox qaranimada Soomaaliyeed iyo amniga iyo dowladnimadeena diidan, fikir takfiiri ah oo xaqjirnimo ah soo waddanka ku soo guuriyey. Laakiin waxaa ugu mahadcelinaa shacabka iyo ciidanka laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybta gobolka Banaadir, anoo codka wasaaradda ku hadlaayo, anoo codka wasiir ku hadlaayo, waa u mahadcelinaa cadowga se u soo qabteen, se u soo abjareen cadowgii ee maanta markii la baaray bambadi uu ku tuuray shacabka Soomaaliyeed dhexdeeda, isgowska bakaaraha uu ku tuuray. Su'aal uu weydiiyey telefishinka Somali News, afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Maxamed Maxamuud Carab, uu ku aadan sida ay ku xaqiijinayaan in ninkaani qaraxa uu ka dambeeyey, ayaa waxa uu ku jawaabay: way caddahay, waxa muuqda waaye gacantiisa meel la saaray qalab oo maaragtay elektroniga oo hormar ah oo dowladda ay suubisay, amniga ay suubiyeen, tiyaa muuqato. ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binabiin fatabayanuu, qofaa caddayn hayni meeshana soo saarno, ilaahayan ka baqayna ma jirto. ninkan gacantiisa waxaa laga helay markii laga helay elektroniga la saaray, baarista la baaray, bambadii uu tuuray ayaa laga helay, gacanta garabkiisana waxaa laga helay oo suunkii u surtayna bambadii baa laga helay oo surneed. astaanta waa noo muuqataa, qof aamasabideena ma jirto. Raxmaan Maxamed Cabdi Waabere, telefishinka Somali News, Muqdisho.